madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka kenya uhuru kenyatta. kulankan oo ka dhacay magaalada new york halkaasi uu ka soconayo shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay. shirkan oo uu dhexdhexaadiye ka ahaa madaxweynaha waddanka masar cabdifataax al sisi ayaa wararku waxa ay sheegayaan in labada madaxweyne uhuru kenyatta iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay isla garteen waxyaabihii laga wada hadlay. kulankan oo in muddo ah dowladda kenya ay raadinaysay in ay la yeelato madaxweynaha waddanka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ugu dambeyn waxa u suurtageliyey guddoomiyaha midowda afrika ee xilligan cabdifataax al sisi oo ah madaxweynaha waddanka masar. waxyaabaha laga wada hadlay oo aada u badnaa kadib ayaa labada dhinac waxa isla soo garteen in la dhiso guddi ka shaqeeya sidii dowladda federaalka ee soomaaliya iyo dowladda kenya xiriirkoodii diblomaasiyadeed dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana ay uga wada shaqeyn lahaayeen labada dhinac, wixii keenay muranka u dhexeeya in khilaafkaasi uu yimaado. muranka u dhexeeya dowladaha soomaaliya iyo kenya ee dhinaca badda ayaa muddooyinkii u dambeeyay dowladda kenya waxa ay doonaysay in maxkamadda laga soo celiyo, waxaana maxkamadda ay ka codsatay in kiiskaasi dib loo dhigo maadaama kenya weli ay isku dayeyso in ay wadahadal la furto dowladda federaalk ee soomaaliya. qorshaha guddigan labada dhinac isla garteen in la dhiso si looga shaqeeyo waxyaabihii keenay khilaafka in ay labada dowladood ka gudbaan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in kenya ay uga faa'iideysan karto in kiiskaasi ay soo dhexgeliso dhinaca badda, islamarkaana arintaasi ay uga faa'iideysato dhinaca maxkamadda, balse dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ku dadaaleysa sidii guddigan aan loo hoos geli lahayn in arintaasi ay kala hadlaan dowladda kenya, waxaana madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu doonayaa in gebi ahaanba arinta badda haddii ay soo hadal qaado kenya in shirka looga baxo.